wasiirka wasaaradda gargaarka galmudug iyo hay-adda UNOCHA oo kormeeray kaamalka barakacyaasha magaalada Galkacyo ee gobolkaasi mudug. Kormeerka ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socday maamulka degmada Galkacyo iyo hay-adda UNOCHA ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga. Inta ay ku guda jireen kormeerkooda, waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah dadka danta yar oo ay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladdooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Makaabi, wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay kormeerka kadibna waxa uu sheegay in ay kaamamka ka jiraan xaalad nololeed loona baahan yahay in la garab istaago shacabkani. Ka wasaarad ahaana ay ka qayb qaadan doonto sidii bulshadana ay u heli lahayd daryeel caafimaad. Marka aan joogno degmada Galkacyo, kormeerkeena wuxuu ku saabsan yahay inaan u hurgalno dhibaatadii baahiyaha ka jira deegaanka u hareeraysan degmada Galkacyo, ah deegaano aad u ballaaran. Degmada Galkacyo waxaa ku yaala kaamo tiradooda dhantay ilaa 28, kaamkaasoo isugu jira kaamo horeeto oo ilaa 20 sano ka badan meesha ku yaallo iyo kuwo cusub oo qaarkood 2 bilood 3 bilood jiraan oo ah dadka dagaalada kasoo barakacay iyo dad kale oo abaarihii iyo maaragtaa ay ixii dhibaatadu geystay kasoo barakacay. Yaa rabnaa inaan qiimeyno oo aan fiirino dhibaatooyinka haysta meelaha aan tagay. Ilaa hadda waxaa naga muuqda saameyntii ay ku yeelatay dadkii soo barakacay dhibaatada. Waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno hay-adaha gargaarka, gargaar degdeg lagu soo gaaro dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Galkacyo, khaasatan kuwa hadda cusub oo maaragtaa dhibaatada ay ka muuqato.